Naan. Dan kala kama wulha. Wadidi abihi meysan dilin. Wadidi meysan kufsan. Wadidi meysan kufsan. Waxa kari u caaya waxa way. Inu fuyus yaro. Dagaala kasoo galaan. Aalkal ku caabo. Caabo. Aasha xunta hayadoo la dhuuqi jiray ee muxuu ahaa isheeg meesha la oran jiray Holland laga dhuuqi jiray oo la oran jiray buufinka Holland laga dhuuqi jiray uu ku cabo keliya dhaqaale inuu ka helo inuu ku cabo marna aalka ku cabo keliya way wuxuu baasha uu caay gabadha uu caay laakiin wallaahi dad hooyadana may dilin aabihiina may dilin taana muhiima Soomaalidan caa waxaan raynaa tahansiiyo fuyuska galay taa tusaale waxa uu ah captain fuyus kalina kuma raadiyay obsessna uu ku yahay ogow captain ee ka obsess ka sugo aniga ninka waa qaanaa arinta koor ma aniga asagu cross friend ba ahayn si fiican ma u garanayo laakiin waxyaalaha aan fahamsanahay waxay tahay fuyufku markuu bini aadan ahaan bulshada ka dhinto waxaa jira waxyaalo baris ku raadi bariska galay hadda ini sheegaya baan u haystaa oo bini aadan baan ahay maanta waxaan qoon karaa qof khaldan baan noqon karaa bal waxaa fiirisaan youtube kiisa gala su'aashu dad aagaada fiirso youtube kiisa gala barnaamijka uu ciwaan uga dhigay naciima joker wax kasta oo siyaasada uga hadlo noqdo noocaataan isu fiiriya kasta oo siyaasada oo hoog iyo ba ciwaan kasta u sameeyo hadday 20 kun gaaro fiyuskiisu sidoo kalean waca lahay oo habaq dhilaay dhasha barnaamijka uu naciima joker kusoo qoran ah 100 kun ka yaraan mayo faysa fuyuusku inuu ku xiran yahay naciima joker magaceeda kaliftay inuu naciima joker mar kasta ciwaan ka dhigto dabagalana aad iyo aad aad iyo aad qolkaa soomaalida aan la hadlayaa la hadlamayo naciima joker iyo waayo waa fahamsan yihiin waa social media istiyaal waa fanaan waa comedian waa la soconnaa waa la soconnaa laakiin waxaan rabaa inaan xaqiiqada idin ogeysiiyo ninkaasi gabadhaas u caayimayo hooyadii meysha dirin ma kufsan ina qoor cadihii hooyadii ka dhalay yani reer diini ma aha naciima joker laakiin bal wuxuu u caayayaa naciima joker oo keliya waxay tahay inay maalintu magaca naciima joker soo qoro ama ilkacda soo qoro fuyuus fiican helayo youtube kuna fiyuskaas oo magaala ku bixiyo taa macnaheedu maxay tahay sharafta iyo qiimaha ahay baan leeyahay daya xaqada waxay tahay haddii aan maanta fiyus raadinayo sidoo kale aan gabar miskiina kala laaba intaa roon ku karaa wallaahi oo tuma wallaahi bin idin sheegnay habeenkii u horreeyey wada hadlay gabadhaan maxaas ku haysataan oo ahayd fuyuuska galay war fuyuuska hadduu galay nacladdii ku dhisho wase annaga fuyuusku kuwa haweyn lagala gelinay bandeyad iyo dabari baan leenahay dadnimaan leenahay kabtan aan kaa dhexgalay waa dembigan rataa dhaafo laakiin hooyadii bal waa ku dambaanan maamada hooyadii hooyo fiican baa dhashaywalaamayo oo wallaahi ku dabaamayo oo billaahi ku dabaamayo oo tollaahi ku dabaamayo aabihii ninkii dhalay baan qaanaa yaasiin qoor cadaan la yaala aabihii waa caan agaas jooga waa saaxiibta waa nool yahay maanta maxay tahay ku dambe wallaahi ku dabaamayo oo billaahi ku dabaamayo oo tollaahi ku dabaamayo ilkacsow
انت سو فرستو هادو نو هبل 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 بانا وحام بلان قاضي يا هذاك يودوني انا او قف ادي انا كورن يا اسله هذا كان مل جاري مي يودوني انا او واو هبل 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 بانا هاي وحام سو فرسينيا وانا او هي او دحايا انا كو دله هبين كان هبين كان تاغنا هبين كان ساعه اوغس كده كيبان سو استاتني يا والله بالله الله او نور مان idii ka barnaamij kaas kafaalo kafaalinsa galay oo ilka casaan guliba ku eedaynaya ee gudbiya nin waa soo fulay meeshaas hambalyeeyo boqorka iyo boqorada waxaan ilaahay oo maasintihiin codkiina inaan maqlo labadiina waa ku faraxsanahay rool aan jeclay baa tiin fanaan Soomaaliyeed igor waa sheego ayana komandiyana naciimo warsame iyo ilka casaan qays pick sabaktu aan wadin leeyahay guuleysta xafadiina inaan ka soo qayb galana oo ku faraxsanahay Khalid Nooma oo aan baliyeenaya oo laba qaabiyay meeshaan oo ka ah bermuter ka aan oo aan baliyeenaya waan salaamayaa.